شعب أن باي مركة وعنا هاي عدم الديدي كرتو وعنا هاي نايدين شاب كما دايرا راي كليا دولاد دا وحي تهاي وحي قرادي وحي سحدي وحي كحون تهاي بس وشاقة لكن معارض نمادا اسكو اوغينو هادي ان قرادي صحبو ان يانا لغو معارضين يانا هي لغو معارضين إلا هي إلا واحد لنا مجرتو وحي على ليس بس وشاقينا ان تلياش الدشو ان تي هور كوبيه هايسو لكن كوبي كوبي كدوني ملكيلا جري جري ملكيلا لكينا تقود ولا سوء الحيرة أقل كسرة كجرو أدوك تنشرح يو حنك هاي وطين أي أيوة حسن هاي تقود وا أوجم هاد علينا تقود وا جورت ذا قبلة قبائلات كم تلو برلمان كجاب كجرو هذو صان سعي تقود الديدين وا أوجم هاد علينا تقود أنا جي نجوا عن قبلة وا قبلة تقود اللي قصوا دورت وا مرك وحي كوان لقيو جر جورت يو وحي دم الجديد كايو وتكريجا كسوا حري وعي صاصة يهدين ليج إيو هم تدا صوماليات سيد الشباب كي هدي برلمان كي هذا المدوبة جاب كوجرة أي أنصحيان تقود أقل كسرو الديري وحن أضارنا ويا مرك أقل كسرة وح مسؤول كي هاي قبائل جبالات صوماليا سيدا كل سنة الديري كرتاو ما جرت تقد أركي سيدا قايلنا يا مرك جبال كو مسؤول كي هاي أمام مامور جبالات كو كسو جيد وح أنا قبائل كا إيه مامور جبالات وصلوا أنجولاين لبن نقول كم جاري كرتو موسى السعودي يا عبد غيب ديد مركل لما يابي كرت وين متلان طب كيف متلان أيوه برلمان قاعد هيا عض أو نقطة أيجا متلو برا تيجي إنك دلس كيف في غناي نمشى كمان مرنا يا يعني اللوبي أيا هرا ماركة جرت رجس ويسيو أن ريرو هذا كوكال صونا إنه ما أنت وارون تيو مركة إن أنا قاعد عمل نكي اتكستو خلاص وأركب جرباشو مع راكو أسوق كده شيء wax kasto sheega wax lagu ogaa oo sameey laakiin shalay ragii dhalinyaradii baraha bulshada ee hawiye noo aas aasay kaadoonka hawiye ee daarodka geedkan soomaara noo aas aasay oo daar cala soo weynay jamaal adiga dhalinyartaada beela hawiye ama koofurta soomaaliya baraha bulshada ee ayagu bixiyeen in qof hawiye oo qof hawiye wax ka sheegi karin ama qabiil hawiye wax ka sheegi karin ayaga saxeeyeen anigu kuma jirin dadka saxeeyay markaa sababto eh hadaa badal saaydo waxa laga yaabaa dadkaado badal ku socdo ku cadaab tagaayo inaad ku taageertid wixii aashal saayay anuu markaa shalay waa u sheegay waa ii yareen waxa ku urin maayo adi qaldan waa sheegay cidi saxna waa sheegay wax daarad nacayb iyo hawiya kacdoona la yiraa ma jirto nin walba reerkiisa uu ka dhasho ilaahay ka dhaliyay ha ku kalsoonaado wixii yareen anaga reerkayna hoos nama deeqo in laga la soo dhaxbaxa laga yaabaa marka waa inaad dadki isku wadno وهنا ويكون دريانو حق وهنا تجمعنا نقاب بالسنة حتى وحي يوم مالس كده يقول لس كسر دخل لابتو وحي شنا أيوة سعيان سلا أيجي أيجي ضد كي عاين أنا دركتان أنا عمر كده ضد كسعي حكوا ما جرونا عدا ربع أنكر باش يجري عدا ربع أنكر باش يجري ريران وهو الريان يدرس يقبل هذا عد كستو قلدا بلادنا كخوف على قلدا مكرم مالن خوفنا مالن وصحنا كرا كي مالن صح ما عندي جرور هبلو ما أنت وصحنته كي مالن قلدا ما عندي جرور هبلو ما أنت واتقلدت waxii shii sahayna aanu soo galay ma jirin in yaraada daarooda waa qofkan soo madoobe hawii waa kacdoon ayaga marka shalay uu hina noogu dareen oo yiri war xabal iskama sheegi karo oo shirku waa xiran yahay marka laga reebo jeneraalka riihiiraan oo heshiiska qayb ka ahay isla ayagii yana hadda waxaan aragnaa oo waxay shalay dhahayeen la isma caay karo ayagu wax ku raadsanay ayaga waxaas isku difaacay geed sal yar ah geed sal weyn ma barabaa inuu sal kale raadiyo mugt dadkan kale wiciyeen ku qaraacsanaan laakin ayagu wiciyeen kuma qaraacsanayn waxyaal kale iskaga soo darsanaan irir iyo hawiye iyo waxyaal aan loo joogin meeshaba oo limba 1900 iyo ebertii laga soo tagay wixii sadii u wadeen ay u wadeen ay u wadeen ay u wadeen ay u wadeen asigii shalay afkiisa ka dhahay nin hawiye ah nin hawiye ah waxba kama sheegi kara hadda asigii nin hawiye ah wax ka sheego haya marka taas marka waxaan uga dalan lahayn oo meelaha u soo marmarayna waaqaca jiro oo jeenkad fiiqashada inuu meesha ka marnay taliya shubaa wuxuu yiri dadkan shabaab oo ku jira oo malaynaa wiir dad u qudbeyna turturidka waa ka shakiyo marka barnaamij kastana jeenkad fiiqashadu inina meesha ka marnay inuu la digtoonaado way ku jirtaa tan ninkii uu hinta shalay noogu daray inuu hawiyinimadu lama taabtaan tahay maanta asigii qayb qayb dadkii uu caaynaayo shalay inuu liis iska walaaqdo oo ma taqaanay cid oo raacaga saarta hadduu ahaalaha maanta waa loo garaabi lahaa urwa asigii naga wadaa la dhiilaa laakiin uu hinuu noogu diri jiray uu intuu noogu diri jirayna
maanta meelo iska soo dhigay markaa anigu warkii oo kooban abdi qayb diidan ku raacsanahay oo wuxuu yiri baasho haday nimanina iska qorqortaan la rabo qabeel walba calan iyo meel uu degan yahay ciidanna waa haysta waa runtiis waa xikmadda anigu aan mar walba ka hadlo iraado niman goof lahayn maan ugu jiro nin walba maatadaada iyo hantidaada difaaco soomaali markii la yeelana maqaarkan soomaaliga ayaa afkan ku hadlayna cid laga saari karaa ma jirto warkii xikmaddiisii aan ka hadli jiray asuguna maanta waa ka hadlay anoo warka asiga ugu horeyn haddana ku raacsanahay waa sida loo kala weynyahay sida loo kala weynyahay waa qayb diid dadka aan siyaasadooda taageero ku jiraa marka wallaahi fikiran qabay oo ka hadlayo meesha war haddayna waxba oolin ownin dad kale xoolahood iyo dhiiggooda u saxiixanaa inuu banaysto wuxuu yidhi dagaanankan nimidna waa laynaa maamulana waa laynaa calanna waa laynaa ciidanna waa laynaa waa waxaan dhihi jiray marka waxa wii la yidhaha ma jirtaa jeengadiyaan layska fiiqanin qayb diid waa igu raacsan yahay maanta ya marka anuguna asaan ku raacsanahay muusena warkiisaba ka tagba koonfurta soomaaliya asaaba u hadlaba qof kaloo daacad ugu hadloon muuse ayo nama jiro ninka raggaa gartiisa waa la siiyaa nimayo muuse waa saxan yahay kuwaa waxay leeyihiin xasuu kiciyuu dowladda u mucaarada wuxuu u mucaaradi waay ma dadkiisa iyo maalkiisa in la banaysto raalli ka noqda ya waa maya marka baasho inay meel u jeedda dadku waa wada arkaan qofkii marka horta in dhalaan iskaga taageeraya dowladda shalayna tii hore in dhala aanu uu ku diidanaay marka wixii damal jadiida la wareegtay imaaraadka gacanta laga geliyey meel ay wixii u jeedaan lama yaqaano waa layska wadaa guryaha layskugu soo galo waa aragtan amniga farow ka baxay adoo jiifa walaa albaabka lagu soo garaacaasa bambal lagu soo taraarixin guryihiiyaan baseexalaanaaba wadda nabada hoo ahay 9 bil ka hor oo aan qarax mar dhoco hadda laakiin dowladdu meeshay deganeeda dhaawacyadii lagala baxo waa war la qabay ciise mala shalay wixii muqdisho ka dhacay hadda qofan uga sheekeynayno moog ma jiro shalay marka wuxuu dhacayan kii hurdaa xataa waa soo kacayo waa argay wixii shalay dhacay namayaba marka soomaaliya ayaa laydiin dowladaynin warka cabdi qayb diid ha la qaato haddii dowlad iyo soomaaliya la helaa lagu yiri maqaarkaada soomaaliga iyo af soomaaligaada lagaama saari karo waa taa inta ka horeysana maradaada tolo geedka degaankiina ugu weyn suro calankiina ha noqdo xoolahaadana ilaalso ciddii kuu timaada ku jihaad marka sujuudda ka calaamay adiguna dhiigga muslimka iyo xoolaha muslimka ilaaha kaa xaaraantinimee diriskaada iyo dadka kula degan qof walbou nabadgeli waraanis nabadgelinna haddii la yidhaahdo meesha dowladu ma taale tigreya qabsaday ay duquwdii ugu weynaa aqalka sare aan u dooranay yiriheen maxaan diidnaa marka shacabkuudiyana duquwdaas soo sax maa waa sax waa sax shabaab aan iska celinno kadibna nin walba geeli saa raacdo war hadduu geel kuu jooga raaca habeenkiina soo hoyso ninkii inuu kaa dhaca rabana iska celi waxaa meesha yaalla waa kaasa dowlad haddii laala waa arkaynaa hadday imaa waysane meel ilaahay kugu uumay ood weligaa kafax kafax deganeed soo ma jirto yaana idinku dheerayn waa barnaamijkii jeneraalka qaraxada ee maalintu iyo habeenku yidhi wacnaato nabaddana ha laga wada shaqeeyo duquwdii dadku u weynaa hadday hadleen wax arood sugaysaa oo ma jirto in yaroo mooryaan oo shilimaadkii cabdiraxmaan cabdishakuur sheegi jiray loo tuuray oo qalad iyo sax waxay rabaan iska soo qorane iyayna waddada kaa leeyahay shalay haweyennimo nuugu ooyi jireen cabdiraxmaan cabdishakuurna midaan leh dhallinyaradu meelay joogaanba ninka matalaad ahayd nin runtaan kuu sheega oo anigu ugu horreeya hadda waxaad keentay youtube-ka inaad dadka copyright ku xirto waxaasu nin weyn oo culimaho siyaasiya kuma fiicno dad badana cabasho ka ood copyright ku xirtay marka dhallinyaro dhan oo soomaaliyeed meelay joogaan nin matalaad ahayd haddaad ayaga copyright ku xirtay marka cabdiraxmaan uma fayoobid bulshadii dhallinyarada ahayd oo taageerayaasha ku ahayd oo gobollada soomaaliya oo dhanne kalsoonida waa kaala noqdeen maanta gobol soomaaliya haddaad booqato laba qofood kuma soo baxayso copyright iyo howlihii saqarjaannimada oo ciyaal facebook aad ku dhaqmo haysaa dadka u qudbay oo dhallinyarada la hadal markaad hadashane warkaada wixii